Soomaalida waxa ku jira dad evil ah dad waxa ku jira in muslimi iyo masiixi mid lagu sheego aanan anuu garanayn odaygani wuxuu dhalay inan taayare lugta ka xidhan buu dhalay inan taayare way waalantahay laba cunug bay dhashay waalida waxa ku keenay aabaheed aabaheed baa ku keenay waxaan u lahayn aabaheed baa ku keenay look intay la eegtay hadda she is a baby نمبو دسي نين مركي لسي لغو خصبي نينكي لو دسي هبين كيو هرية نينكا لاقل كشي اي اي نانتي ردرورتي وحيسو بحدا يدو والا ما تانيكي ما دي اني قلت الحدي دي مسو بوي بكر صوبتا و دريم كرتين دو برلو مركين ايشي فهم الكين بدك يدي احتورين هذا اللي هو مهد النا يا We love you sis جوجا ليك الباش محمد لسانا ومقن يا أبي هنا يا واي ما علي شرم يا كدوف لنا دي فا قدر ما ده حارك وما ده أنا بقول ديرن أو ورق أو سنكت أو مغلان أو حنقول ده هاي رسكو ده هاي ده أنا جيني سمو قولوا أتوقع صغيرة أنا يا باي كسرية باي أيا باي waan xiiinaasta cunugaan cunug marka dadna midna nin dhaxsada cunugii macnaha ayada marka hore ay rabto cunug daal ugu soo duugan dha moqto sidii tiraqab waraha boosa saar bismillaah salaamu allah alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh asxaabta sharafta le qiimiga badan qayaha badan waa markali iyo muqaal cusub bartana adiga dhahanaysaana waa bartiini waa bartani oo bartan kulan jirnay walaa ka miiriyo baro aadi aad ayaad mahadsantahay kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay walaalaha qalbiga si share gareey barnaamijka asxaabta la wadaaga channelka subscribe ino saara saliga nabiga subhanahu sallallahu alayhi wasallam ha ilmaaminin oxsar hadda idinka ay soo tukada waayahay safiyatu smo way qaraantay milyoon maan kuna way qaraantay oohin dhacdooyin yaab leh baan idin hayaa oo mucjiso ah ma dhici kartaa hooyo soomaaliyeed ba ilmihiyadii untay iyadoo ma dhici kartaa Soomaali tolo waxaan lagu arkayn ma jiri doonaan oo waxyaabaha la yaab kale oo aan idin hayo bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa safiyatu smo Soomaalida waxa ku jira dad evil ah dad waxa ku jira muslimi iyo masiixi mid lagu sheego aanan anuu garanayn odaygani wuxuu dhalay inan taayare lugta ka xidhan buu dhalay inantaa yar way waalantahay laba cunug bay dhashay waalidaa waxa ku keenay aabaheed aabaheed baa ku keenay waxaan u lahayn aabaheed baa ku keenay look intay la eegtay hadda she is a baby nin buu dhisay nin markii la siiyay lagu khasbay ninkii loo dhisay habeenkii uu horeeyay ninka la aqal gashay ayay inantii yar daruurtii waxay soo baxday iyadoo waalantahay waalidii bayna ku joogtaa iyadoo saa u waalan oo saqiirka u ah ayuu maxaan ku yiraahdaa ayuu laba cunug ka dhalay laba cunug uu ka dhalay saa midna uu ka qaatay midna way ka dhimatay saas beelu wuxuu ku leeyahay laba sano ninkii inan taayir aanu dhisay ma arag inan tiyaradeeda shayna uu ka qaatay laba sano oo ilmaha lagala maqan yahay ilmaha hadday xataa labadaas cunug laba sano gudahood iska daba dhashay sanadkii loo dhisay ku dar bal da'daad arkayso shan sano ka jar maxay noqonaysaa inan taa markii ninka loo dhisay maybe she was 8 years old yeah aabaheed iyo ka guursaday iyo ka meheriyay iyo kuwa markhaatiga meesha ka ahaa in la gubo miyaanay istaahilin dadkaasi heartless weeyaan soomaalidu alle iyo nebi midna maxaan ku dhahdaa aan aqoonin dad noocaas ay nagu jira sidee nabad iyo khayr ku helaynaa inagii baaba evil ah halkaasi hadda uga xidhan tahay waa loo soo tuuray ka warmaada subxaanallah soomaalidu waxa weeyaan dhaqan baan leenahay bay leeyihiin waxaan dhaqan iyo diintoona malaha qalbi jab baad ka qaadaysaa wallahi aad baan waxaanunsaday gabadha yar aad baan runtii waxaanunsaday runtii sida ay safiya tilmaamayso muuqaalka sida ka muuqda waa gabar aad u yar weydood hadda yartahay hadda markii hore
markii hore intee bay leekay waa run dhaqanka soomaalidu in yar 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 oo diinta waafaqsan waa ka saxan laakiin dhaqamo waxaa ku jira gaalnimo keeni kara kuwa gaalnimo shabaha baa ku jira dhaqanka soomaalida dhaqamo macnaha markii la eego qaarkood caadaa la dhahaa waxaas caado caadooyinka qaar waxyaabaha la caadaystay qaar gaalnimo keena baa ku jira hadda dhaqanka ninkan odayga ah oo kale commentiyada qaar waxaan ku arkayaa markuu ninka siinayey ninku xoogaa lacagabuu haystayoo gaaja haysay caruur kaluu korinayay marka sidaa darteed caruurtuu ka biilay marka ilmihii uu dhalay buu cunayaa qaar buu cunayaayoo qaarka kale hilibkoodii siinayaa xataa taasaa la qaatay waaba dhiman lahaydba laakiin noloshan hadda ay ku jirtaa nolol caadiya maaha marka koowaad ilaahay uga meel bixiyo ummadda soomaaliyeed waa qaarkeed waxaan ku kacaa dadku isku wada mid maaha iyadaan hadda ku gubanaysa iyo adiga daawanaya ka gubanaya iyo aniga ka gubanaya isku mid dadku isku qalbi maaha laakiin qaar waxaa jira ilaahay xaalkooda ogyahay oo nooc kale ah oo balaayo uun ah oo inta xun uun ka shaqeeya baa soomaaliya ku jira ninkan odayga ah oo hadda la soo taaga ninkii baa ka tegey kaas saqiirka u hunguriyooday kaas nin lama oran karo sababtoo ah gabadhaan hadda inta la egtay markii hore ilma yaryar bay ahay ninka ilma yar haweystay waa kuwa layidhi shanjirada kufsadaan oo kale buu la mid noqonaya kaasi qalbi ma lahayn markii horeba qalbi ma lahayn hadda hadduu ka tegeyna eed kumaba laha oo awalba bilaa qalbi buu ahaa qof dhintay buu ahaa markii horeba kaasi telef buu ahaa ee odaygan laftigiisa baa wuxuu u baahnaa hadda icaawiya soomaaliya buu leeyay gabadha isagaa dilay gabadhaan yartaa isagaa dilay isagaa noocaan u galay isagaa sidan u geystay mucjiso weeye mucjiso intaasaynu uga gudbeyna waxba oranmayna laakiin odaygaani gabadhiisa markii horeba isagaa dilay noocaa inay noqotona isagaa ka dambeeyey cid kale oo uu u saarin karaa oo dusha u saari karaa ma jirto isaga uunbaa saa u galay haddeerna muuqaalka dad baa xanuunsan baa la caawiyaa ahaan in la caawiyo weli lacag buu ku dul raadinayaa waa si aabaheed oo nooga xanuun badan annaga hadda hadlayna oo wax ka sheegayna nooga xanuun badan mar walba isagaa dhaxanta iyo wax walba iyo ka ilaashada isagaa way dhiman lahaydba saasay kusii dhiman lahayd haddii uusan ilaashanayn marka waa inaynu ogaanaa innaga laftigeenna mar walba isagaa inooga xanuun badan waa inaa ogaana calaaya kulli xaal halkan bal wax yar ila daawada aniga farxadeeda soo goobi karo sababtoo aada ila ugu mahadcelinayaa milyuun maanka markii si fiican loo soo dhaweeyey oo qurux badan oo sharaf leh markii loo soo dhaweeyey oo hadiyad qaali ah hadiyado qaali ah dahab gabdhuhu waxay dahab ka jecel yihiin ma jirto dahab aan la goyn karin oo aad qaali u ah markii la guddoonsiiyey oo gacanta laga saaray farxad darteed way oydi waxa meesha iyaduna muhiim ah hadalkeeda waxaa ka mid a familkaygii aanan kusoo dhex korin aan helay waxaa laga yaabaa eedooyinkeed adeeradeed habaryaraheed inay hadda heshay oo awal aysan laba joogi jirin oo ay halkan ka joogeen iyo maraykan ay ka joogeen laakiin markaan ay heshay farxaddiina ka badatay bal meeshaana ila fiirsha
وحي دعوة كتاي وكدعوني سا شرم بوي نسان ومقن أنا شوفي ما هي معنا أنا يا كذاب إلنا معنا شرم يا أبو معنا أنا كم أهل شيء كذا يجوز درت يا أما يجوز درت ويقلب الدرس معكم يا درب ذا الجسود بقول كل أحد من يسود تارت ما حنا سود تاريخنا يا ليش أنا سود بود أنا كنا سود بود نبوه قاركين دعوة على بقرصون أقدر لويه كمان منوله دل بيجي لكم بدي دل واليوم ما أنك وافني هست يقص وضري هذا جيدو وأهيد مليون ما كحتى دل بيجي كسب بدي أهيد تي لفت جيدي بيدنا ساق عدد وقدامي ما حمسو قبل قبيني يا نين كان هذا ركتان أو أهنين حلي هاي كبر بان آدو جعلا جعيل كيجي بي أهيد سي حد كبع سماء جعلا إلما إيلاش إلما هي بي عنطي ولي قال إلا الإيس مركة الواحي ماشي يلين وقرق لنا كي يلين عن صغاتي وحارة بركة دير بيقى إنا مساء إن مركو سوحرت إنت اللبا الواحي نكورتو آه ماشي أنا صرتو بلا بلي ماشي سهل لي سهر بي ماشي مركة عن ساسو قضي آه وحام مركة ساسو قضي إذن في كيدو ماشي قد كم دهرين معناه إذا قد سوّرت جورج إتيل قد معناه كم دهرين وقد هاي إسكا جابنا وإسكا قدو ذل إسكا سيس أدي على الليست أدي على غير كان ده ماشي عن قضي عليه ماشي بركة عن قضي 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 وحنكو أرك لفوق أي لفاس لفوق بين آدم أولي ولا فيه عنق إذا بشاء لفهق قار وعيرين أميال كجران سكول جران ومدح كجيرو وقعان كجرتو عيرين وا قارنه قار لكرشي أو لفل لبس ليه ولا كرشي أنا هلي بعون جرن معناها أنا شك كودة تدي لفها عادلة هاي مدح أنت أحكي حتى والله فيها أركلة أنت عادلة أو هلي يقول أنا قال هاي اللي ماشي هلي بعدين مستمع جرن بدنا كلون كاسع أنا سكول جرن مبتة أيوة بركتكو حكو أركي بركتكو حكو أركي كود مركان ساسو قلبه هرت ويانا أركي ما بده يربي حلي قاعد يدي يقدوك تمشي مركز أيضا موجود حافظ أو معناها أو أنا قلت كاس كود أيوة أكمل بغني ده حافظ بيجي مقالة دي جرت مركب بلا بلا ناس كده ساس ده وحيل مركز ساسو قلبي أنا قدام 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 وحاك ميل حلي أو قارن أوس أوس إيو هاي والله ميل لف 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 oo adu wax isku dhax labana meesha wada qoynta saas kartoona marka kartoona saas ugu dawo kartoonka saas kartoonka waa qoyn yah samaga u fiirshay waa isku dhax marka handa hilib meek qofta inta hilib ka keentay neef meey qalatay hilib baqara jiraa anaka hilib ma istamaa jir bataat hilib gurgeen ma walu kare jiraa baanka kalunkaas bisa cun jirna hilib kala sheega waa ku diimi jarnaba kalunkaas aan keenay habad sayno baa soo qaadaa markaan joogo marka waxaan sidaa marka inta baqreed goob hiibay qofta ah shay maunaa fee qaatay waxaas aniga qalbiga iska galshay markaan saa u sii faagadan madaxa arkay madax oo diiran oo muddoq ah oo sanki dhimid oo moqdaan oo waxaan ku dhahay isku dhahay oo ku dhahay waxaan ugu soo moqol oo aad qaan saqiire aniga yaa bay qisadiya bay ayaa bay waxaan xihiinaas dha ee lamada xii ee gacan arka hadana waa si fiid hilib la fam bisel arka hadana oo aan arko meesha adigu arko oo bisel ah oo la kashay la hilib la bisleeyo aad qaanan moqta ilaa qofta hilibki cunugii daacado hilibki cunugii karsatabo ninkan
wuxuu ka sheekeynayaa wiil uu dhalay ilmo uu dhalay oo la cunay oo uu leeyahay waxa cuntay xaaskaygiibaa cuntay buu leeyahay xaaskaygiibaa cuntay buu leeyahay cajaa'ib anigu waxaan aaminsanahay hooyo ilmo cuntaa dunida ma joogta eh waxaan anigu aaminsanahay ninkan maalinlaweyd ma aragteen nin lahaa 13 sano baa lacag layga dhuranayo haddana ma ku aragteen baraha bulshada isagoo muuqaal la samaynayo oo ma garanaysa ma ku aragteen hadda ka hor naag leh wiil iyo aabihiisa ilmo iga wada dhalay waxaasoo dhan beijajka facebookga dad kalena waa ku kala kacsadaan iyaga laftigooduna caan bay raadinayaan inay caan noqdaan in ilaahay dadka ha uga meel bixiyo anigu hadda ismalihi ninkan kolba ninkan wariyaa wareysanaya isagu bej maaha nin wariyaabaa wareysanaya laakiin saxaafadda in la hor keeno dee wixii caqliga geli kara oo macquula baa fiican intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nabadgelyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weerse